gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaama Xoday ayaa si rasmi ah ridaha ugu furay carwo casri ah oo laga furay magaalada Burco ee gobolka Togdheer taasii ay fureen dhalinyaro qurbajoog oo dalkan maalgelin ku sameeyay guud ahaan carwadan oo magaceeda la dhaho G1 Steel ayaa waxa yaalla agab kala duwan oo muuqaal bilicsan kuwaas oo ka mid ah tayo leh iyo waliba agabki sportiga dhalinyarada Sidiiq Saxardiid oo ka mid ah mulkiilayaasha carwadan G1 ayaa sheegay in bulshada Burco ay u fududeeyeen hu hagaagsan oo muuq iyo bilic bale. Rahmaan Raxiim meherada wax la yiraahdo G1 Steel waxay qayb ka tahay meheradaha magaalada Burco lagu soo kordhiyay xarunta gobolka Togdheer oo loo furay tan waa qaybtii dhalinyarada qaybo kalena way soo socdaan oo qaybihii dumarka iyo qaybihii carruurta waxay ku taalaa kasoo horjeedka Saacadeen. Maayir ku xigeenka degmada Burco Xilibaan Cabdirasaaq Qaar iyo wariye Cabdisattaar Sabri ayaa iyaguna soo dhaweeyay carwadan casriga. Ilaahay waxaanu ka baryayna Ilaahay u barakeeyo ganacsadaha dukaanka weyn magaalada Burco ka dhex furtay. Ilaahay waxa la badeecadiisa iyo dukaankiisa baa u barakeeyo. Carwada G1 Steel aad baan ugu faraxsanahay in runtii laga furo gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco. aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo qayb galo munaasabadan. Meheradan cusub ee kusoo biirtay degmada Burco waa meherad sida runtii ah aad u qurux badan, waa meherad wax badan ka bedeli doonta dhalinyarada Burco. Waa G1 Steel baa ku qoran, waxay qaab casri ah bay u dhisan tahay. Aad baan usoo dhaweyna halkan. Waxaan umaleynaya in laga heli doono hu iyo wax aad u bilic geliya guud ahaanba muuqaalka duleeda dadkeena. Qaar ka mid ah dadweynihii ka adeeganayay ayaa ku tilmaamay carwadani inay u keentay dhaar tayo iyo tilmaamba leh, kuwaasi oo dhalinyaro iyo waayeelba ay ku qanci doonaan. Ka mid ah carwooyinka ku soo biiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa guud ahaanba waxay haweenka, dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee ku nool magaalada Burco ay ka helayaan hu qurxoon, kuwaasi tayo iyo bilicba leh. Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.